xanuunka COVID-19 weli dunida waxaa ka taagan saameyntiisa. Wadamada qaaradan ee Afrika oo toddobaadyadii lasoo dhaafay, kiisaska xanuunku ay aada sare ugu kaceen ayaa hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO waxay ka digaysaa in la fududeeyo xayiraadaha ama dibba loo furo wadamada Afrika. WHO hay-adda caafimaadka adduunka ayaa wadamada qaaradda Afrika uga digtay in ay fududeeyaan ama ay qaadaanba xayiraadaha cudurka coronavirus looga hortagayo, maadaama tirada dadka uu ku dhacay ee qaaraddani Afrika ay si weyn sare ugu kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Agaasimaha WHO ee Afrika Matshidiso Moeti ayaa waxay sheegtay in ka badan 20 dal oo Afrikaana in ay ka diiwaan geliyeen kiisas cusub. South Africa ayaana ah halka ugu badan ee uu corona ka sii jiro, waxaana xaalado hor leh laga soo sheegayaa wadamada Kenya, Zimbabwe, Zambia, Madagascar iyo Nigeria, sida ay hay-adda caafimaadku sheegtay. WHO ayaa waxay sidoo kale sheegtay in qaaradda Afrika ku dhawaad 890,000 oo qof u haleelay xanuunka dunida simay ee coronavirus, halka 18,000 ay u dhinteen guud ahaan wadamada qaaradda Afrika. In ka badan 17.5 milyan oo ku kala nool daafaha dunida ayaa laga helay cudurka coronavirus. In ka badan 10.3 milyan ayaa ka soo bogsaday, halka ugu yaraan 679,000 ay u dhinteen, sida lagu sheegay xogta ay soo aruurisay jaamacadda Chicago University ee waddanka Mareykanka ama John Hopkins.